ciidamada dawladda ku sugan magaalada Gurceel ayaa waxay fariin u direen shacabka magaaladaasi. Ilaahay fadligi, ciidamada dawladda waxay gacanta ku hayaan dhammaan degmada Gurceel. Waxaa u suurta gashay inay gacanta ku soo dhigaan maxaabiis fara badan oo ahay dadkii ka dagaalamayay qaybo ka mid ah degmada Gurceel, isla markaasna carqaladeynaya nabadii ka jirtay degmada. Waxaa loola dhaqmay si wanaagsan, ciidamaduna waxay u taxaabeen xabsiyada. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka reer Gurceel ee ku sugan magaalada dhexdeeda. Magaalada waxaa ka socda howlgal emergency ah. Howlgalkaas oo ciidamada dawladdu ay ku raajoogaan amaba ay ku baacsanayaan qolooyinka nabaddu ay dhibtay. Waxaan u sheegaynaa marka dadka reer Gurceel inay guryahooda ku nagaadaan, dadka shacabka ah ee magaalada dhex jooga guryahooda inay ku ekaadaan, aysan soo bixin howlgalkaasi inta uu socdo, si loo kala saaro dadka nabadiidka ah iyo dadka shacabka ah oo magaalada dhexdeeda jooga. Waxaan rabaa baaq labaad inaan u diro qolooyinka weli ku harsan meelaha yarka ah ee farakutiriska ah ee xabadaha kasoo riday, inay si nabad ah isku soo dhiibaan, ciidamada dawladdana ay isku soo dhiibaan oo gacantooda ay soo galaan. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay in shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba, sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta, ugu horreyn ku qor nambarkaaga Somtel, email-kaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus. Hadal. Oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Hadaba, si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Tayo, wa telesom.